wararkii naga soo gaariya degmada Jamaame ee gobolka Jubada hoose ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaali oo isgarabsanaya ay weerar qorshaysan ku qaadeen degmada Jamaame oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaali oo isla socda ayaa waxay ku degeen duleedka magaalada Jamaame kadibna halka waxa ay ku tageen lug ayagoona ka duulay duleedka degmada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose. Wararka waxay sheegeen in ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ay lug ku galeen degmada Jamaame kadibna kontroolka magaalada laga soo galo oo dagaal ku qabsaday ayadoona halka dagaal culus uu ku dhaxmaray xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada hugunta isgarabsanaya ee diyaaradda ku degay duleedka degmada Jamaame. Ila wareediyo deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas culus oo labada dhinac is weydaarsanayaan ayadoona saacadihii dambe ee weerarkaasi ay ku biireen diyaaradaha dagaalka oo dul heedaabayay goobta uu dagaalka ka soconaya dhowr gantaalna ku riday meelaha ay xarakada Al-Shabaab xabadaha ka soo ridayaan sida goobjoogyaal ay sheegeen. Lama soo sheegin khasaaraha rasmi ah ee weerarkaasi ka dhashay, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidamada isgarabsanaya ee weerarka qaaday. Hase ahaatee, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in weerar ay soo qaadeen ciidamo Ameerikaan iyo kuwa Soomaali ah ay ku fashilmeen islamarkaana ay iska celiyeen ragii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Gada ayaa ku soo warramaya in diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ila deegaanka waxay sheegeen diyaarado dagaal oo aan weli shaac laga qaadin cidda iskale ay duqeymo ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq. Meelaha la duqeeyey waxaa joogay xarakada Al-Shabaab, mana la soo sheegay sidoo kale khasaar ka dhashay weerarkaasi. Weeraradan oo dhan waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka geysanayaan koonfurta Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAB TV.